habeen wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ahay cumar guux, qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafurtay shir wada tashi. Taliska ciidanka booliska dhuusamareeb oo ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha saldhig laga dhisay dhuusamareeb. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulan looga hadlay dhacdo ka dhacday xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka waxbarashada Galmudug oo xariga ka jiray iskuul laga hirgeliyey deegaanka Galinsoor. Iyo doorasho ka dhacday magaalada Gureceel ee gobolka Galguduud. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa warka raadiyaha iyo telefishinka City. Ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kulankooda uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, kuwa oo lagu wado inay dhacaan sanada 2020-2021. Madaxda maamul goboleedyadan maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ka dhageystay talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka qaar ee dadka ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka daafurtay shir wada tashi oo u dhexeeya bulshada rayidka qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda dalka. Maxamuud Cad ayaa warbixintan soo koobaya. Siihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray kulan looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda. Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaacay in wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, isagoona sheegay in muhiim tahay wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda si horumar weyn looga gaaro musuqmaasuqa iyo waxyaabaha kale. Waa sida uu hadalka u dhigay abuukaataha. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tababarkan iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa kasoo qaybgalay tababarkan maanta loogu talagalay bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada si ay u ogaadaan wasaaradda cadaaladda dadaalada ay waddo oo la xiriira dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Saad la socotaan, haddii la helo cadaalad iyo dowlad wanaag, musuqmaasuqa meesha wuu ka baxayaa. Wasaaradda waxay aad iyo aad ugu dadaashay inay horumariso cadaaladda guud ahaan iyo aasaaskii cadaaladda inay dhisto. Si hadda loo sheegay, laba guddi oo aad iyo aad muhiim u ah dalkan in hadda baarlamaanka geynay, golaha adeega garsoorka oo garsoorka laf dhabar u ah, iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo isagana dowlad wanaagga laf dhabar u ah. Waxaan kala hirgelinay shuruuc siyaasooyin, waxaana ka qayb qaadanay inaan ku biirno heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay kan United Nationka iyo kan African Unionka iyo kan Carabta, Jaamacadda Carabta, oo ayagana loo diyaariyey inay kaabaan shuruuca maxalliga aan leenahay. Sababta loo beegsaday bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay qayb weyn ka qaadanayaan dowlad dhisidda iyo horumarka dalka, qayb weyn ay ka qaadanayaan. Marka inaan isla socono dowlad ahaan, qorshihii
istaraatiijiyadii la dagaalanka musuqmaasuqa aan diyaarinay iyo guddiyada aan hadda dhisayno iyo heshiisyada caalamiga oo aan qayb ka noqon rabno inaan la socodsiino bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si dowladda iyo shacabkaba ay isla socdaan. Waa la idin sharxay marka shuruucdan aan sheegayo iyo heshiisyadan maanta la soo bandhigay iyo waxay ku qoran yihiin waa la idin soo bandhigay. Waxaana joogaa looyaro koley ka socdo bulshada rayidka, waayna ku mahadsan yihiin talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda oo ayagana la dhegaystay. Ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahaa in laga hortago musuqmaasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aada iyo aada u soo dhoweynayaana ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaareheena cusub Maxamed Xuseen Rooble oo asigana shalay khudbadiisa ku sheegay barnaamijka xukuumadiisa inuu ku soo dari doono qodobka ka hortaga ila dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan diyaarinay siyaasooyin, waxaan diyaarinay heshiisyo caalami oo looga hortagi karo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cadaalad ahaan inaan hadda meel fiican arrintaas marinahayno, anagoo weliba ku dadaalhayno dib u habaynta garsoorka, taas oo ay ka qayb qaadan doonaan insha allahu marka la dhiso golaha adeega garsoorka oo hadda baarlamaanka hor yaallo. Shaqo badan baa noo taasha, doontu waa la wada saaran yahay. Dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidkaba iyo culamaauddiin kulli waa doon la wada saaran yahay. Waxaa la rabaa dalkan xaaladda hadda ku jiro dhaqaale, xaaladda hadda ku jiro amni, xaaladda hadda ku jiro arrimaha bulshada, xaalad uu ku jiro xagga cadaaladda, intaasba in wax laga qabto iyadoo la raacayo dowlad wanaag, laga fogaanayo musuqmaasuq sidii shuruucdan ay u diideen. Shirarka noocan oo kale waan sii wadi doonaa insha allah. Shirkii shirkan ka horreeyey mise kulankii kulankan ka horreeyey tababarka ahaa waxaa loo qabtay hay-ooyinka dowladda loo qabtay oo qeybta maaliyadda iyo qeybta maaragtay garsoorka, qeybta qeybaha kale kala duwan ayaa loo qabtay, ayagana aada bay ugu faa'iidaysteen. Marka markasta haddaan aragno ciddii in la gaarsiiyo ay tahay fariinta aan dirayno, diyaar baan u nahay inaan u qabano. Idinkana kasoo qeybgalkiina waan bogaadinayaa insha allah, waa wada shaqaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa dalkeena guul. Maxamuud Daacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Aada baad u mahadsan tahay Daacad. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iskuul laga hirgeliyey deegaanka Galinsoor maanta xariga ka jiray. Suley Qasiman Cabdi ayaa warbixintan soo koobaysa. Deegaanka Galansoor ee gobolka Galgaduud waxaa xariga laga jaray iskuul hoose dhexe iyo sare oo laga hirgeliyey gudaha deegaankaasi. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xariga ka jaray iskuulka ayaa sheegay in Galmudug ay xoogga saari doonto sidii bulshada reer Galmudug ay u heli lahayd adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo arrimo kale. Wasiirka ayaa shaaciyey in baahi walba ee soo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin in ay wax badan ka qabtaan. Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayada ayaa mas-uul ka ahayd iskuulkan quruxda badan in halkan laga dhiso. Waxaa kaloo taas mudan in la qeexo
طبعاً معلن أو وزاردو أي بحساء أي سكول كان جوجا سيرس درتيد وحان ربا إن يعض هاي إن أنا وأنا كلابن لبده ميلا ولا شيء أن جوجنه دكان كان. هذه أي تمادو باهي لو باهي معلن يباهي إن سكول كان يسكوله كلابا لكرديو. سارد وحبرشة الجلمة وحديار وتهي إن كشقيسه وحديار يتهي إن أي ماش أي تهي إن لا أدو أي لا أدو إسلام كان أي عدد سياسات أي سارته سدي لهلي لهاي أديك وحبرشة لوج بهاي أي ملك است الجلمة كمل سلي قسيم عبدي راضي هي تلفزيون كستي مقدشو أدب هذا ما سنتاي سلي قو إسلام ورك الجلمة أنت إنه كبحين تلسك عيدا كإمام الكاس waxa uu ka warbixiyay dhismaha saldhig laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Bishaar Abshir Geedi taliyaha ciidanka booliska Galmudug ayaa ka warbixiyay dhismaha saldhig laga sameeyay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi taliyaha ayaa sheegay in dhismaha xilligan uu marayo meel wanaagsan ayna ka qayb qaadanayaan dhamaan ciidamada ku sugan gudaha maamulkaasi Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb waxa bulshada reer Galmudug gaar ahaan kuwa ku dhaqan Dhuusamareeb ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsigan weyn ee laga dhisay maamulkaasi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay shaqadii si rasmi ah u bilaabatay oo aan bilaawnay shubki ee runtii dhismahan ee xoog badan oo ku bilaawday si isku tashiya si iska wax u qabsa ah si isxilqaam ah waxa ka qayb qaadanaya shaqadan dhamaan ciidanka booliska ee saldhiga degmada Dhuusamareeb iyo maxaan ku sheegaa dad shaqaale ah oo runtii intooda badan si volunteer ay ku shaqeynayaan waxaan aad iyo aad ula wadaagay hawshan in ay maamulka degmadu ayaguna ay keenaan dadka xaafadaha degmadu ay ka kooban tahay 4 xaafadood in la keeno dad runtii shubkan ka qayb qaata maadaama aan laga maarmin xoogooda xoolahooda iyo runtii inay qayb ka qaataan shaqadan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadan oo aan ku dhiirannay inaan runtii aan bilaawno ayna noo muuqato kalsooni ah inay sida ugu quruxda badan ku dhamaanayso waxaan runtii aan ka codsanayaa dhammaan maamulka Galmudug oo u horreeya madaxweynaha xubnihiisa golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo dhammaan maamulka caasimadda iyo shacabweena reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha xabsiyada iyo xafiisyada laga dhisay caasimadda Galmudug oo aan isleeyahay runtii qof kasta waajib ay ku tahay inay kaalin ka geysato ma ahan macnaheedu in aan ku dhiirannay in dhaqaale aan annaga aan haysano ciidanka booliska haysto taliska Galmudug oo haysto saldhigga degmada oo haysto inaan shaqadan ku bilaawnay laakiin waxaan ku bilaawnay niyad adag kalsooni iyo in runtii aan shaqadan aan ka guul gaari karno waana shaqooyin badan oo hore aan soo tijaabinay waa taliyaha ciidanka booliska ee maamulka Galmudug xilibano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen dhacdo ka dhacday xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya markale Maxamuud Daacad ayaa soo koobay warbixintan xilibano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay weerar ku soo qaadeen deegaan ku yaal xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ayna ku dileen dad shacab ah oo halkaas ku sugnaa kuwo kalena ay dhaawacay gaarsiiyeen sida ay hadalku dhigeen xildhibaanada xildhibaan Cali Maxamuud Cali Magan iyo xildhibaan Haashim Nuur ayaa sheegay in mar kaliya aysan ahayn dhibaatada dadka shacabka ay kala kulmaan ciidamada Kenya waxaan saaka isugu nimid halkan innagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka waxa halkan keenay oo ka hadlayna ragii naga horeeyeen ay ka hadleen waxa weeye xadgudub aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku sameynayaan deegaanadaas xuduudda la leh dowladda Kenya ma aha shala ma ahaane daraad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodi wato tuulo yadoo la yiraahdo oo ku taal xuduudda gobolka Gado oo u dhaxayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Dhamas dhexdooda si lama filaan oo dadka iyaga ayna diyaar u ahayn
ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen afar qof afar raga ayay meesha ku qabteen afarti raga ahaa nin bay dileen ninkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen waa nasiib darro sababta ay u soo weerareen iyo mayd inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin xuquuqda bini aadamka aad uga fog weeye arrintaas dowladda kenya waxay caadaysatay gobolkaas gado waxaan la oran karin mar iyo laba iyo saddex oo la tiri karin si kasta oo dadka loo bahdilo oo loo dhibaateeyo maray diyaaradaha ku garacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac shabaab u yeelaan shabaab weeye ay yidhaahdaan intaas subo dhib badan bay u geystaan wax kale iska dhaafay waa dadka laay xoolaha geeli iyo xoolaha iyay ku duqeeyaan diyaaradaha waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirti miraha lahayd ayay baabi'iyaan waa cadowtinimo cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta dadkii ha la laayo wixii ay dhaqan hayeen hortoodba ha la laayo waa arrin aada u adag weyn arrintaas maaha arrin loo dulqaadan karo haddaan nahay xildhibaanadii beesha xildhibaanadii deegaanka xildhibaana soomaaliyeed golaha shacabka deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay ma aha wax la qaadan karo waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa gardarradaas aan geed loogu soo gaban ee kenya samaynayso in nalala arko kenya waxaa laga yaabaa inay dadka u sheegto oo tiraahdo shabaab baa la dagaala shabaab baa lahayn inaysan shabaab ahayn dad shacabka ee deegaanadaas deganaa ee xuduudda la lahaa kenya weeye dadka la leynhayo xoolahoodaa la laayaa dhirtaa la gubaa ayagiibaa qaarna la afduubtaa qaarna mayd ahaan lagu qaataa waxa loo dulqaadan karo iyo waxa yeeli karana midna maaha waxaan ugu baaqaynaa dowladda soomaaliyeed ee federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa arrintaas iyada ah maadaamaysa tahay ani soo noqotay aysan ahayn mar iyo laba iyo afar iyo shan marna ma aysan ahayn hadda waxaa ku cusub waxaa weeye mayd in la xambaarto bas inta nagu cusub waxaa weye dadku way leen jireen xoolahana waa leen jireen dhirtana waa gubi jireen laakiin arrinta hadda nagu cusub waxaa weeye maydkiina inay qaataan marka arrintaas iyada waxa loo dulqaadan kara maaha waxaana dowladda federaalka ah heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaaraha cusub oon hadda ansixinaybo in arrintaas iyada lagala hadlo wax la qaadan karo iyo wax daris wanaagana midna aysan ahayn waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday ceelwaaq gobolka gado dhacdadaas oo ahayd ciidamo kenyan oo KDF ah oonan Amison yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca kenya waxay soo galeen ceelwaaq waxay tageen tuulo la yirahayadoo oo u dhexeysa ceelwaaq iyo dhamas 20 kilometer u jirta ceelwaaq tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah dadkii ay soo qabteen waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay maxamed shiidi xasan warsame barre qorane cabdulaahi warsame abaayle iyo warsame abaayle cilmi afartan ragga ah way qabteen way jir dileen meesha ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa badaga dhufteen saddexda kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen waxayna la aadeen dhinaca kenya xuduud ay la gooyeen waxay ka soo baxeen askartan oo KDF ta ah oonan Amison taheen meel la yidhaahaa ceel goolaje ay ka soo baxeen ay ka soo duuleen ay ka soo aadeen dalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya falkaas ay ku kacday inuu yahay fal aad u fool xun in shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo reer baadiyaha oo xoolahooda dhaqanaya arigooda raacanaya la laaya guryahooda in loo gala dila oo la yidhaahaa waa waxba waa shabaab waa ayaan darro shabaabku waa la yaqaanaa meesha joogaan way ogtahay dowladda Kenya way ogtahay si taarget aad aada han taarget gareysata laakiin waxaan ka xunnahay oona cambaareynaynaa in ay shacabka masaakiinta oo guryahooda jooga xoolahooda dhaqanaya ay bilaa maskab kulays waana arrin aad u fool xun waxaan la sheegayaa saddexdaas qof iyo ninkii meydka ilaa haddeer inaan nool iyo geeri lagu haynin meel ay jiraan la ogeen balse ay la gudbeen oo la aadeen ceel galooje
waxaan ka codsanaynaa inay dawladda Soomaaliya federaalka inay arrintaas wax ka qabato maamulka ceelwaq joogana waa aad baan u dhaleelsanahay ilaa hadeer kamay hadlin kamay dhidhin wax ay ka geysteen malaha waxaan leeyahay maamulka ceelwaq joogo inay arrintaas wax ka qabtaan assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh Xamuud Aad Raadiyo Television City Muqdisho magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud maanta waxaa lagu qabtay doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga ee degmada waxa warbixintan eegaya Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo gudoomiyaha rugta ganacsiga xubnaha u tartamaya xilka ayaa ahaa 4 ruux iyagoona bulshadii ka soo qayb gashay doorashada hadalo kooban u jeediyay aanad u qabanaya waxaa kamid ah waxyaalaha aasaaska nolosha oo ah oo ay kamid tahay in magaaladan loo helo dabdamis maadaama dad badan muddo badan dab uu naanfeynayay dabkaasna uu yeeshay dhibaato badan bulshada ku haya waxa kale oo aan jeclaan lahaa inaan wada shaqeyn buuxda yeelano ganacsiga iyo maamulka degmada qorshaha koobad waxa uu yahay qorshaha koobad wuxuu yahay horumarinta dhismaha rugta ganacsiga degmada rugta ganacsiga degmada waxay u baahan tahay waa rug hadda wixii kor ee gudiga shaqay jiray golaha baarlamaanka ugu badnaa ugu reer Gurcaal iyo kuwa Galmudug dhamaantood waxaan ugu shaqeynayaa si cadaalada marka koowaad marka labaad waxaan ka shaqeyn doonaa deegaankan horumarkiisa iyo sharaftiisa inta wareega koowaad ee doorashada ayaa la gudagalay waxaana isku soo heray labo musharax oo helay codka ugu badnaa wareega labaad ee doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ka soo baxay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali sida uu sharaxayo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka rugta ganacsiga Gurcaal ama xildhibaanada golaha dhexe uu ka koobnaa 33 waxay kala heleen Cabdiqaadir Axmed Dhoore wuxuu helay 16 cod Cabdixakiin Cabdullaahi Cali wuxuu helay 17aad Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare Raadiyo iyo Televishinka City Jowhar aad baad u mahadsantahay Abuukar gudahana way nagay taasda wadayaal warka Raadiyo iyo Televishinka City aniga Cumar Yuusuf ah ayaa soo saaray halkan idin kaga soo jeedinayay dhanka farsamada iyo kaamirada waa daacad intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga isma dhaafno